Booliiska waddanka Sri Lanka ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay u dhaqangeliyaan bandowga dalka oo dhan ah kadib markii ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshado u dhexeeya taageerayaasha iyo mucaaradka dowladda. Mudaharaadyada ayaa ka dhashay dhaqaale xumada dalka ka jirta oo maalinba maalinka ka dambeeya sii xumaanaysa. Kumanaan qof ayaa isku gadaamay hoyga rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha, taasi oo keentay in la soo daadguraya howlgalka ka hor subaxii hore ee maanta, iyadoo ay socdaan dab dadka meesha lagaga eryayo, digniino kale iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiinaysa. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi, ninka lagu magacaabo Mahinda, ayaa saacada ka hor isasilay isagoo isku dayaya inuu meesha ka saaro qalalaasaha. Dadka ku dhintay rabshadahan oo isniintii bilowmay waxaa ka mid ah ku-xigeenka xisbiga talada haya, kaasi oo u muuqda inuu istoogtay kadib markii uu dilay 2 qof oo mudaharaadayay. Safiirka Maraykanka ee Colombo ayaa cambaareeyay rabshadaha loo adeegsaday dibadbaxayaasha. Wardi Xasan Daahir, Telefishanka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.